gudoomiyihii xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka wadal cabdikariin muuse maal ayaa maanta gabi ahaanba si rasmi ah isaga casilay xilka iyo xubinnimada uu ka hayay xisbiga mucaaradka ee wadani isagoona ugu horreyn warfidiyaanka uga warbixiyey sababta xilligani ku kalliftay inuu iska casilo xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka caddeeyo maanta oo ay taariikhdu tahay 7 Oktoobar 2018 maalin laxada, inaan si rasmi ah iskaga casilay xilkii gudoomiyenimada xisbiga wadani ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan iska casilay xilkii golaha dhexe ee xisbiga wadani iyo xubinnimadii caadiga ahayd ee xisbiga wadani. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan waxyaabaha keenay xilligan inaan istiqaalada xisbiga wadani gudbiyo. Sida idinla socotaan, doorashadii dhacday dabayaaqadii kal hore waxaa lagaga xog roonaaday xisbigan wakiilka uga ahaa gobolka Awdal. Waxaa maanta laga joogaa maalinta sanad wax yar ka dhiman yihiin ama 11 bilood muddo ku dhow. Maalintii doorashadana laga helay ilaa maanta sanadka ka soo wareegay, xisbigaygii wadani wax istaraatiijiyada ama qorsha ama dib u habeyna ama diyaargarow doorashada dambe soo socota runtii waan ka arki waayey. Xisbigii wadani wuxuu ku rafanayaa komishanka hortiisa. Markaan arkay qorshaha iyo hanaanka iyo habka xisbiga wadani u socdo inay noqotay cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, ayaa waxaan go'aansaday maadaama meeshan wax ka doonanay Soomaalilan ahayd, Soomaalilan inay jirtaan waxaan ku noqonaynaa. Haddii Soomaalilan burburto, inay cirreena madaxweyne noqon maayo, Muusena madaxweyne sii ahaan maayo, Soomaalilan dhexdeeda xayndaabka Soomaalilan dhexdeeda inaan isku haysano ayay qorshaha iyo mucaaradu ahayd. Mucaaradnimaduna maaha inay noqoto mid wax duminaysa, ee waa inay noqotaa mid wax dhisaysa oo qaranka kolba wixii ka qabya tilmaamaysa. Haddiise ay mucaaradnimadu noqoto qarandumisnimo, runtii waxay taasi keenaysaa in Soomaaliland aynu moogtahay u hanqaltaagana inaynu xukunayba ay runtii noqoto wax burburta. Taanaan inaba danu maaha mucaarad iyo muxaafidba. Allahu naxariistay Ibraahim Gardla wuxuu yidhi, waxaad shalayta mudatiyo mahadhada xusuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtuyaana kula marin. Meeshaad marku jabto cashir iyo cibra laga qaataa, horena waa looga sii socdaa. Haddii laakiin halkaad ku kuftay aad ka kici kari weydo, inaad kuftaay ceeb maaha, waxaase ceeba iyo duqunnima halkaad ku kuftay inaad ka kici kari weydo. Markaan arkay xisbiga wadani inuu weli fadhiyo halkii uu ku kufay, ayaa waxaan go'aansaday runtii inaan runtii masiirka iyo aayaha ummadda aan wakiilka uga ahaa xisbiga wadani ee gobolka Awdal. Geesta kale, gudoomiye Cabdikariin Maal ayaa sheegay inuu hordhac u yahay raxan mas-uuliyiin oo kasoo bixi doona xisbiga mucaaradka ee wadani. Aan meel meeshaas dhaanta runtii ku jiheeyo, waxaana sahan iyo ceelalyo ahay raxan siyaasiyiina iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga wadani oo iyaguna maalmaha safo food inagu soo haya, insha allahu tacaala iska casiri doona xisbiga. Waxaanu ka tashan doonaa runtii halkii ay ku jirto aayaha danta iyo danta dalka iyo dadkuba. Haddii Ilaahay qadaro, waxaan tala kula noqon doonaa taageerayaasheeda gobolka, waxaan tala kula noqon doonaa dhergaradka gobolka, waxaanu tala kula noqon doonaa mudakarka Soomaaliland halkii danta ay ku jirto qaranku. Ayaanu insha allahu tacaala maalmaha fudud inagu soo haya aanu u wareegi doonaa. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan xisbiga tacabka intaa laga geliyay muddo 7 sano ama 6 sano ah lagu soo tabcayey in ayron looga dhaqaaqo. Kolay Soomaali waxay tiraahdaan in reer weyn iyo nagnaa koomulasi midna sida xoog yihiin ma sheegan. Wax badan baanu ognahay. Nin faras dabadii ka degina meel kalu ka degu waayeyba iyadna mahmaa kala ahayd. Marka kolay waxaa kalifiyay qabtaa. Waxaan u aragnay halkan shalay ku kufnay inaan berina ku danu inaan ku halkii uu lagu sii wado jarkiina laga tuurayo. Taasi runtii markaa waxay deed qof damiirli wax u sii joogi kara maaha. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaan cid kastoo naga arrin qaadanaysay, taageerayaasheeda, siyaasiinta kale aan isku aragtidanahay, ilaa iminka xisbiga kaga dambeyn doonana, in insha allah halka sahanku runtii uu salka dhigo aanu shaacin doono siyaasadda iyo dhaqanka. Si kastaba ahaatee, Cabdikariin Muuse Maal ayaa noqonaya mas-uulka ugu horreeyay ee xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Awdal iska casila. Waa Cimraan Xuseen Aadan, Telefishinka Caalamiga Star TV, Borama.